السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أمة الصومالية ذا يقحران ملك استو مقال كانوا نكسو قارو سور دوادة شرفي كرام كوركينها أهاتو انتي هورا نوغو حرنات انتي هاتو نوغو سو بيري دونتان حايدة لنا كعمفون كسور دوادة سبسكراب نوصاري كمبالي الكفورتة سي مقالة دينا نادو لسعوتان لنك بيج كانتو دين كسو قارار سيدو كالفلونا ده هذا أمة سنتهين واحد جوغا تبيلها ان جوغا تبيلها دقم أهان هذا وحي كتر سنتاي دقم ده كرس بالي waxaan idin soo bandhigi doonaa hal boos oo iib ah halka boos meeshan aad taaganahay oo geedaha yaryar ay ka baxayaan oo dhulka banaann ah buu ku yaalaa boosku halkan banaann buu ku yaalaa tabeelihiina waa kaas hadda zoom aan idin soo oranayaa si aad magaalada si fiican ugu aragtaan booskan waa boosaski aad idin oran jiray 100% waa janis weliba si emergency ah loo rabaa qofkii aanan hadda wax waawoodi karinin inuu beec xiro ma aha ومانا بيع حرميو دباقة هالكاس إذن كيغا موقب حقيقي ذي لول كان معنها سيدو دلعاد ويهاي لول كبوس كانو كيا لوار لول دلعاده آد قروح بادن مركا تاغين تاهي مغالدو نوماد أركيسا دباقة إذن موقضو واد دباقة كيا لبنادر دهب تاور halkaan anagu joogno aan arkayna waxa sababaya dhulka wuxuu yahay dhul dalcada oo aad u qurux badan oo siman booskuna meeshaanu ku yaala cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftey 15 deegaanka waa naga xagee hada dhulkan deegaana halkaas ka xigo gadaashaas dambe deegaana ka xigo dhinacaan waxa ka degan qaxooti oo qaxootigu waa ogtiin dhulka ayaga ma lahan ku meel gaar ahaan isaga degan yihiin tabeelaha iyo weedo iyo garis baaley oo dhan markuu ugu horeeyo qaxootigaas aad degana booskan lacagta lagu rabo aad u yartahay aad bay u yartahay waxaan la horaba si dhaqso ah waxaan ugu talagalay marka anigoon muqaal xilligan oo kale idin soo dhigi jirin inaan si emergency uga faa'iideystaan dadka lacagtas awoodi karo oo waliba just inta ku soo dirsado just la wareegi karo magaalada tabeelaha dhan waad arkaysaan laba wado waaweyn aan dhulkan dhinacyada ka marto halkan waxaa marta wado furan oo aan ku dhici doono hadda markaan dhaqaaqo dhinacaas kale waxaan naga marto wado jay ah meeshaan uu ku yaalo koronto biyo labadaba way leedahay waa la degi karaa laakiin dhul banaann waay oo micnaha dhul deris oo haddeertaan guryo la degdegan yahay meesha kuma yaalaan xaqiiqada in la idin sheego waaye si aad wax u fahantaan kiilomitirkan hadda saaray haddaan ka dhaqaaqayaa booskan tabeeluhu ku yaalaa degma ahaan karis baaley uu ka tirsan yahay aarkada tabeelaha markii aan uga soo leexana dhanka koonfureed buu ku yaalaa dhanka waqooyi aan iraahdo tabeelaha markaa laamiga taagantaa dhinacna waqooyi waa dhinacna koonfur waa dhinaca waqooyi baan u soo leexday degmada karis baaley degma ahaan hoos tagaya aargadan ka soo leexday wadada waxaan soo maray weyn ee 20-ka ah ee safari guryaha safari ay ku yaalaan caankana ah halkan waxaa ku dhici doonaa jid weyn oo toos nuugu ridi doono wadada tabeelaha ee 20-ka ah booska markaa laba wado waaweyn dhexdooda ku yaala asaga wadadiisu waa 10 mitir laakiin geedaha ka baxaya oo wadadu ma lahan hadda wado caadi u baxsan oo geedihii laga jara ma ahan boos kasta wado 10 mitir uu leeyahay balse jidadka qaarna geedaha ka baxaya qaarna geedihii waa laga falay hadda jidkan aan ku socono kaleeto geedaha waa laga falay waa arki kartaan toosa ugu dhaceyna taagi weyna booskan qiimihiisu waa degan yahay hadda boosaska asaga ku dhegan 16,000-17,000 la gadaa boosaska asaga deeriska la ah waqti dhow baa la iibiyey waxaana lagu iibiyey lacagtaan idin sheegayo dhulka hadda xoogaa uu fadhiyaa oo maanta qofkii lacag haysto wuxuu heli karaa 400 jaanis uu biri ka maalin ilaahay uga mahad celiyo laana waqtigan oo kale dhulka la iibsadaa markii uu kacana waa la iska sii iibiyaa xilligan waa xilliga dadka kaashka haysta ay aadka u faa'iidi jireen oo ay ka faa'iideysan jireen dhulalka jaaniska ah wadcigii baa lagu jiraa oo waxaan doonayaa qof walbo kaash heli karo meeshay lacagtaada akoon ku jiri lahayd bal adiga aad dib inta ugu noqoto aad isticmaali lahayd dhul ku maalgasho weliba dhul waxaad ku maalgashataa lacagu ay ka muuqato booskan hadda lacag fiican baa ka muuqata lacagta hadda lagu rabo waa $11,000 warkiigiina faantaana rajina qiimihiisa ugu dambeeya ee war la-aanta ah ee aakhir hadalka ah waa 11,000 lagu rabaa
بوسس كاسك اللي درس كأهنا وحال اللي يبيا لحي تبنكن تضبي تبنكن قارب بعضك وحيك كذي سديد تبنكن وقت جاي العك تسعتي مركان إسكدينه وأنا هذا كحساب تنه جست ما أنت وحي وحمريان بوسك وغير إيش على قصه هلا شني تبنكن كير لو مكيني كرم وأقول مرك هذا العوي كم وقته ممكن مركسان العكو كم وقته ومالك شنكرتان وأنا عرفتان وضدان وحال رجينا إني لا من نقطة في المستقبل جيت كان هدي لا من لقريقو جيت كان وحي أجرى بوسكو هل كيلومتر وعرفتان هل دي بيع حلوة كون تلابو كون يبقل تلابو أجرى وضدان وضدان نواتي وينيت ولامي قطبي لها توسك بقود عيسي أنا قاعد لامي قطوس ما أهدي دونو ميلها أنا دنكا لكالي هاي أولا حندونا بلسي قياس بدك قادن كرتان هدام بحالكا نميت waxaad ogaan kartaan qiimihiisa iyo waliba faa'iidada ku jirto iyo danta laga dhax arki karo dhulalka inta badan aan soo bandhigo waa dhul aan is oranayo qofka maanta haduu gato biri haduu iska sii gadayo wax yar inta saarto iska sii iibin kara xilligan dhulka uu xogaa socodkiisu fadhiyo dhulka waxaa lagu iibsadaa lacagta hadda aakhirka uu maray laakiin qiimuhu maanta maraya qiimo ka hooseeya hadda isla maanta ku heshid وجانس أنا هوا جانس على مركز الكسوم مريدين وايو قيمة عادية وهذا بوسس كان يمر عيا وحن يدين إري وضع كان هذا اللي وجره أقولك أوفريه وعشان يتبانكم لحي تبانكم كان لكن قيمة ما أنت اللي جربه وكو يتبانكم وحأرك كرتار أفركم عمشان كون دولار أو ديسكون أهينو كم وقضه sida darteed aan anigu ugu dhiiraday inaan idin la soo wadaago oo aan idin ku dhiiro kaliya inaad ka faa'iideysataan maanta 12,000 waxba ma aha waxa laga yaabaa inaad maanta kadatid haddii aad u kaalisid sanad ama laba sano inuu gaaro 30,000 laana wadada weyn oo jayga ah 1 km u jira dhulka 30,000 haduu gaaro ama 25,000 xitaa uu gaaro adiga ku faa'iido qaba meesha haddii deegaan ahaan deegaankeedu isqabsado dhismaheeda dhismo qurux badan noqdana 25,000 ka badanee inuu ka badnaado ma ahana kama yaraan doono dhul mar walba qofka iibsada ku faa'iido qaba haduu waqti siiyo kan laakiin haddaan waqti saasa siinin xitaa lacagtaadu oo faa'iido yar saaratay waad ku heli kartaa laana qiimaha normalka meesha ay maraysaan idin sheegay booskan dukumentigiisu waa rasiidii sabarlog nadiif ah kulay waxaan wada ogtihiin dokumentiyada dawladaha isbedelkooda wax ihtimaam ma lahan dawladda uu yahay inuu siyaad baray yahay inuu xasan shiiq yahay inuu cartay yahay wax ictibaar ma laha waxa muhiima goofka uu dhulka ka soo jeedo inuu nadiif yahay goofku ka soo jeedo waa goof nadiif ah dokumentigiisana waa dawladdii dhex wixii ka dambeeyay waana dhul nadiif ah meel walba aad kala wareegi kartid qiimihiisu aad u degan yahay